munaasabadan oo ahayd mid si heersar ah loo soo agaasimay isla markaana lagu taageerayay maamulka cusub ee gobolka Gedo dhawaan la magacaabay ayaa lagu qabtay degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Munaasabadan oo ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Gedo ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka ahna madaxa amniga iyo siyaasadda waxgarad dhalinyaro haween iyo ururada bulshada qaybahooda kala duwan ee degmada Garbaharey. waxaan halkan u joognaa maanta xarunta gobolka Gedo ee dawlad goboleedka Jubbaland inaan soo dhaweeyna maamulka cusub ee heer gobol la soo magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo in muddo ah laga sugayay. bulshada gobolkan waxay u baahneed in maamul ay hesho sharci ah oo dawladda ku xiran oo dawlad goboleedka iyo dawladda federaalkaba wixii ay mashaariic hayaan gobolka loo soo mariyo. sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa golaha wasiirada madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay in gobolkan ka baxa sharci darrada. salaan kadib kulankeena maanta wuxuu ku saabsan yahay soo dhaweyn iyo hambalyo iyo duco aan hawada u marayno inaan u dirayno maamulka cusub ee gobolka Gedo uu soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam. waxaan leenahay soo dhawaada runtii annagoo ku hadlayno bulshada gobolka Gedo afkeeda maamulkaasi waan soo dhaweynaynaa waa la sugahayay. waxaa kaloo rabnaa halkan inaan uga mahadcelinno madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo maamulkiisa iyo wasaaraddiisa arrimaha gudaha dadka ay u xusheen maamulka cusub oo gobolka aan isleenahay maanta waa dad ka bixi kara hawshaas kartideeda leh khibraddeeda leh ammaanadeeda leh aad baan u soo dhaweynaynaa arrintaas waan uga mahadcelinaynaa madaxweynaha sida u xushay. waxaan soo dhaweynaynaa oo meeshaan isugu imaanay inaynu soo dhaweyno maamulka cusub ee gobolka Gedo oo runtii ka shaqayn doona dib u heshiisiin iyo horumarin deegaanada ah. innaguna taasadan inoogu jirtaa inaynu dadkeena Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo iyo deegaanadiisaba ay helaan institution dawladeed oo dhammaystiran oo ka hana qaada deegaanada aynu ku nool nahay. horumarinta iyo wadajirka iyo dib u heshiisiinta iyo amniga iyo caafimaadka iyo waxbarasho inta waxa lagu helaa ummad ishagta oo iscelisa oo leh madax iyo minjo leh. minjuhu ma aha inaan cay ogala jeedo laakiin waxaan ka wadaa shacab iyo madaxba leh. marka waxaan soo dhaweynayaa maamulka cusub waxaan u mahadcelinayaa cid walba oo ka qayb qaadatay cid walba oo ka dambeysay inuu gobolkan institution dawladeed oo dhammaystiran oo haga ummadda reer Gedo. waxaan soo dhaweynayaa awalan maamulka gobolka oo la soo magacaabay oo noo magacawday dawladdeena statekeena maamulka Jubbaland oo ugu horeeyo walaalkeen Cabdullaahi Cabdi Jaamac oo ah gudoomiyaha gobolka ku-xigeenkiisa Maxamed Cismaan Nuur Xaaji Macallimow iyo xubnaha kale ee gobolka. intaa kadib madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam waan u mahadcelinaynaa ku-xigeenkiisa Maxamuud Siid Aadan waan u mahadcelinaynaa dhammaan wasiirada Jubbaland xildhibaanada Jubbaland dhammaantood waan u mahadcelinaynaa iyagoo ka wada tashaday dhismaha maamulka cusub ee gobolka Gedo oo uu yeeshay. Bismillahir Rahiim. marka hore waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. waxaa kaloo aad ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha dawlad goboleedka Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenada iyo wasaaradda Jubbaland oo wasiirada ugu horeeya wasiirka arrimaha gudaha wasiir Ogle dhammaantood waxay ka sameeyeen maamulka magacaabidiisa wada tashi dhammaantoodna way isla soo xuleen waxaana meesha ka soo baxay maamul isla ogol yahay oo 5 xubnood oo guddiga fulinta la yiraahdo ee gobolka Gedo reer Gedana waxay u soo dhaweeyeen si buuxda. waxaan idin leeyahay bulshada halka fadhida sidaad noo soo dhaweyseen oo u soo dhaweyseen maamulkaas waan idinkaga mahadcelinaynaa. xaqiiqdii maamulkaas waxaa laga rabaa gobolkan inuu toosiyo. waxaa kaloo u mahadcelinayaa madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaare Xamse iyo wasaaradda arrimaha gudaha heer federaal oo soo dhaweeyay maamulkaas gobolka loo magacaabay. xaqiiqdii maamulkan aad baa looga baahnaa waxaana jeclahay waajibaadkooda inay gudin doonaan.
waxaa la bedelay hadda heer degmo maahan waa heer gobol degmooyinka waxaa ku sugan maamulaha hadda joogo marka waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan dadka halkan ka soo qayb galay gabdhaha ururka haweenka iyo odayaasha culimadiinka iyo dadka reer Gada sida wanaag leh oo u soo dhaweyseen maamulka aad iyo aad aan kugu mahadcelinayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh Cabdullaahi Macruuf raadiyaha TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gado